shaqaalaha caafimaadka waxay door muhiim ah kaga jiraan dagaalka ka dhanka xanuunka COVID-19 ee dunida saameeyay. Kumanaan ayaa qaaday fayraskan halka tiro badan oo sii kordheysa ay ku muuqato in shaqaalaha caafimaadku xataa ka mid yihiin kuwa u dhintay. Inkastoo ay jiraan dharka loogu talagalay ee lagaga gaashaantay iyo waji gashiyo loogu talagalay in afka iyo sanka lagu xidho, haddana dhakhaatiirta kalkaaliyooyinka iyo shaqaalaha kale caafimaad iyada waxay ka nugul yihiin dadka kale, iyada oo weliba ay suurtagal tahay in xanuun ahaan ka darnaadaan. Khubaradu waxay sheegayaan in tirada sii kordhisa ee fayraska ay soo gaari karta shaqaalaha caafimaadka ay tahay waxa ugu weyn ee qasbaya cabsida. Kadib marka fayraska uu galo jirka, waxa uu weeraraya unugyada difaaca jirka, waxa uuna isun fidinayaa si iskiya, taasi oo maalin walba uu sii fidayo. Sidaa daraaddeedna qofka xanuunka u hayo waxa uu gaarayaa heer fayras badan uu gudaha jirkiisa ku tarmo. Badnaanta fayraska ee gudaha iigu jira waa markastoo aan kuu sii gudbin karo, waxaa sidaasi sheegay Professor Wendy Balsillie oo ka tirsan waaxda xanuunada faafa Imperial College London. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashu waxay badanaa ku dhowaadaan oo si toosa ula macaamilaan dad qaba fayraska oo tiro badan, taasi oo micnaheedu yahay waxay khatar ugu jiraan iyana inay qaadaa. Hal dibane oo qaliin ku galayay Wuhan Shiinaha ayaa qaadsiiyay 14 shaqaale caafimaada, sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Professor Bali ayaa sheegay in habdhiska difaaca jirka haddii aad xataa caafimaad qabto way ku adkaanaysaa inay iska caabiyo fayraskani corona. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Wararka Telefishinka Caalamiga Star.